idaacadii kama duwan rwaadi iyado aan la dhigin ba heesaa la sii duubay rwaadi ma cusub tahay ma iskaga tegay anugu afar iyo markii socotay ma ka tegay de waxay idaacadda ka duubayaan iyagaa yaqaan anugu tansaaniya qaran rwaada markaanu ku noqono aad samaysay markaasrwaadaanibatacabkitwekamal waxaan u sameeyey oday iyo habar shan caruura dhalay shantaasi waa shantii soomaaliyeed labadanna waa madaxweynihii ra-iisal wasaari madaxweyne waxaa la yihahda daalin habartana waxaa la yihahda fira shan caruuray dhaleen saddex baa hablaa saddexdii habloodna waxay kaga yara qaateen nimanaan geyin deedan iyo dabran iyo dayacan baa la kala yidhaha hablaha deedan iyo dabran iyo dayacan dabran waa jabuuti oo hiba matelaysay hiba maxamed dayacana waxay ahayd darays ba matelaysay oo etoobiya dabranna magool ba matelaysa waxay ahayd nfd marka waxaa jira laba nin oo ciidana ciidan bay ku magacaaban yihin cidda shawar ma hayo sharcuula dhashay maa mogt iyaga waa ciidan waa military iyo boliiski markay u adkaysan waayeen inamadii labadii inan waxay noqdeen shantan hablood laba saddexan hablood ku shan ahaa waa duse iyo dibjir duse waa afmeeshaaro odayga iyo habartu waxa ay samaynayaan buu idinkaa u hagaagsan buu leeyay dusena waa dibjiro dibjirna waa dib waa shacbi weyneyo kolba keligii buu dhulka isla dhacaya hablaha iyagii ragaan geyin baa lasiiyo dhulku isa abdudahraan buu dhigaya maalin walba waa dibjir dabeed waxaa qabtay odaygii iyo habartii ciidankii raaje iyo reebaa la kareen labadani raaje waa kii military haystay reebana waa kii boliiska haystay wareerka si ilaali buu anugu waxaan raadinayaa hablihii jabuuti buu tegay ninkii faransiiskaa buu tegay wuxuu yidhi waxaan u socdaa inantan aa wada joogtaan mar haddaanay ku ogoleyn kayladeedii waa ka seexan waayey baroorteedii de inaad warqadeeda iska sisaaban doonaya ha xorodulantii ma xumid dheerkan iskaga jir way dee imantu waa xor hay waxaanu weydiin doonaa waxay doonaysa waad cod baanu ka qaaday way okay inantii ba habeenkii soo geliyeed halkan oo kale oo wadadahda way faransiiska waad waxaan adigaa la bud markay farxaday ee kala badatay ee ka noqday buu oo moogtahay kii awalaal ahayd inay raasi oo gaajo u gooya inuu halkan fadhiyu leeyahay raacdo inantayada iska hadlogi nigir haye maxaa shugul kumidi lama raaci ninka subaxdii baa isagoo dee sile faransiiski hayaa waad isku hurtaa ayaa goolii la keenay waxay tidhi sidii wax kale looga eyay maanigoo magac yeesho madaxaygu banaaye iyo mugdiga aan ku noolay oo weligee ku maqnaado yaa mid doore la leeyay ilaahay ma masayne magaca kaanu wadaagno mataanka iga rumaado walaalkeen midigto dusha kaga dhacdo faransiisku bunadaintii ba soo kaxaysta calankii baa la taago halkii baa looga ciyaara haddana wuxuu ku noqday t kenya etoobia waxay inuu tegay sidii si leeg buu ku yidhi waa inaan kaagan gugigiisu aan u gaadhin labaatan ee gafuurka un kor u taagee shan unbaa geeshka holqaadiya laguu gaadhay aftiinin oo gafuurka aad kor u taagtay gabadhan ka hadal hayso ragu guudku cadaadiya garni baa ka heshiisa guunyaa lagaga qaatay bu yihahdo kuma socoto meeshan meel aad ilaa ingiriis way dahabkii gadho war waxaa iska daayo adu wuxuu u yeedhay afrikadii jaarka ahayd wuxuu yidhi badna kala garo u gar qaadan waaye xayle way noo kala tegay beerku kaga dhaca markaa isagu hayuu yihi arinka qorn saddexdii dalaqoodaga uu kasoo furay uu keenay iyadiina kiini uu tegay sidii si leeg shantii baa loo ciyaaray waa riyo markaa weeye qurux badan riyo qurux badan markii sidii loo matelay ayuu yidhi in cali samatar iyo guddigiisa waxaa jirtay eegi jirtay riwaayaddii wal ee la dhigayo ha guddi baa eegi jirtay suurin jiray ha way sashashi baa loorin jiray waad iyo iyo waxaa wax film soo geliya wadanka guddi baa eegi jirtay way way eegeen way waxay dhahen bahashan ilaa aanu tuurada tusto qolaa tuurada tusto ma fasaxi karo way in cali samatar iyo koox bay soo kaxayeen waad sidii baa loo dhigay way way daawadeen way wuxuu ninkiina waad sameeyey mi waa kan ma kan yar ha wareedhe
riwaadu iyadoo caynkaasa ood adigu ku hadlayso oo intaasu qof ku hadlay oo qof waliba wuxuu yiri soo aad kuma dhibin haa aad rikoord ku soo wada duubtay ma ii keenaysa way kharash badan bay ku qaadaysa waa wixii dadku ay matalayeen oo aduu kelida aad mataqaana baar walba ama qayb walba gelisa haa way abaartii odaygii kanu waata haa baa inuu kharash badan baqadaysa kharashkii buu yidhi waan bixinaa weysay way aqalkayga ma hoos kaxdho daaskuma soo qataa waana soo qadiya un halkaasan duubu duuba way waan u geeyey xaggaasay geeyeen laba wiig bay la maqnay saddex wiig waata waxaa wiil halkaa maynu gaadhin odaygaa lala gdayon halka saan boqolka etoobiya lala gdayo isagaa dushaata soo dhkada laga tagay furaya sheeko koox fanaaniinta oo la kaxeeyey oo okii east africa dowladdu geysay oo daarasalaam iyo kambala iyo nairobi saddexaa magaalo riwaada kasoo dhigtay oo lacag halkaas soo taabtay ayaa jooga oo markaa yimi way waxaanu leenahay ninka abwaanka ahee koox ka haysta halkaasu soo taabanaya way koox baan iska ufursan way xoogaga yaraa ayaan ka helay sheerka u helay yaan koox isugu kara way bashiir xaddi baa ka mid ahaa jaamac salebeen maxamed salebeen walaalyiino saacadnimo halkaba in kana berbere joogaba ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray cali aw xasan cali iskabarca loo jiro almiskana walaalyihiin rag badan caynkaasa ku jira way iyo saddex abluuda khadra subx isku jirta way adigu halkaa intaanan imika u gudbin aanan kenya u tallaabin waxaan kuu sheegayaa barnaamijka maanta aanu duubayno way ilaa maalintaynu waddanka soo gala duub baan laydhaa waata sheekadanna waa sheeko aan ka toobad keenay way oo aan ka noqday way fan ayaa muris xiisahan berigaa u hayayna uma hayo waata waxaana jeclaha inaan haddaan adiga ku yeelin duubin inta markaan dhito hala duubaya way imikana waxaan ka dhiganayaa dhextaal ka dhigaya way waanu way waxaan niyeynayaa hahay sayid cumar ha cumar bin khadaab ilaahi raalli ka ahaada radi allahu canhu wuxuu ka sheekeeyey beri uu sanan timira intay ka samaysteen markii dambe abaar intay iska cuneen ayuu ka sheekeeyey ilahwaxaa u niyoonayaa inaan ka sheekeeyo sheeke aan soo maray laakiin ka toobad keenay way ayaa u niyoonayaa waa hagaag waxaana leeyahay hahay waxa fiican ha xigmaddu way fiican tahay way laakiin wax badan oo sharabaa ku dhex jira aad iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta ba hayska shaadheeyaan waanu dhibanayna aad iyo ha eegaan wixii waafaqsan aakhiradooda waata aan dilayn way ha ka raacaan way inta kalena hayska tuuraan waa imika aniga hay xasan gacan lo sooraan rag caynkaasi ha ismagacalo way garbuu la baxo waa wadaaddu ha sooraan waaabdmaasha allah dowdhe way waxaanu niyeynay inaan tirtiro wixii hore naga qoraa wadaba dubna iska day way imika duubna haddana waa taariikhoo taariikhdii duubna laakiin waxay sharhana allaha naga saamax way waxay khayraan allaha loo qoro aad iyo aad insha allah wixii abwaanintana hahay waxaan leeyahay ha ku dhimanina ha idinka weli heesaya ee toobadkeena salaadena